saddex qof oo shacab ah ayaa geeriyootay halka laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii shacab hubaysan oo ka careysan dilka loo geystay mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajta beledweyne shalay uu ku dilay askari ka tirsan booliska beledweyne oo ay isku dayeen in ay gudaha u galaan saldhigga booliska kuwaasi oo iska caabin kala kulmay askari isugu jirta boolis iyo military oo halkaasi ku sugnaa saldhigga booliska beledweyne oo uu ku xiran yahay askarigii dilka geystay waxaa hareereeyay maleeshiyaad hubaysan oo doonaya in gacanta loo geliyo askariga dilka geystay waxaana meesha ka baxay xaaladda deganaansho ee magaalada beledweyne tan iyo shalay markii dilka loo geystay wade mootobajaaj waxaa maalintii labaad xiran isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada beledweyne kadib markii dadka careysan dilka wade mootobajaaj oo shalay lagu dilay magaalada beledweyne ay xireen wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada dadweynaha ku nool magaalada beledweyne ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada dhibaatada ugu badan waxaa wajahaya dadka danyarta ah oo nolol maalmeedkooda ka soo raadsan jiray suuqyada magaalada beledweyne shacabka waxaa maamulka iyo waxgaradka ay ka dalbanayaan in la soo afjaro xiisadan dhibaatada dhalisay waxaana weli aan deganayn xaaladda magaalada beledweyne iyadoona laga cabsi qabo inuu dhaco iska horimaad u dhexeeyo laba maleeshiya beelood